بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الميل بقدونك أتكجوكتان عندك داوانا يسامبا كسو الواد التفيق عالمي سومالي جنرال وبرنامج غارة أو حيسيه سوطاقه أنو كفل نغين دونو دوركا أي ميدي يدو أما انتفيه أما جورناليسياش مركل يسو جيو أن أي كاقادن كرتا صحافدو نلاشا سوماليهد إيا ماشي لغي هيكسين إيو إيا دوركا سيدوكال أي كاقادن دونتو نبدقليد أمد سوماليهد and we gan waxaan arintan aan ku eegayno waa arintii waa arin ayaan taamba ka socotay ee meediyada dhowr meeloodna xogashan qar ka yeertay waa journalka guardianka oo qoray ee wariye Soomaaliyeed oo u shaqeeya journal 4 ka Jamal Maxamed Osman oo asagu runtii ah wariye international and awards qaatay ee mar walba ku dhirada xaqiiqda ka jirta ee dalka dibadiisa iyo gudahiisaba hadda waxa hadaan idin kormaro in qoraalkan oo soo baxay 12kii bishii October journalka weyn ee Guardianka ayaa Jamal waxa uu ka hadlay sida ay ugu ahayd duuyir wuxuu ku bilaabay waxay u ahayd sanad aad mugdi ah ee sanadkan oo dhibaato badan soo food saartay laguna dilay iyadoo ay ayan daro uu ku tilmaamay 215 journaliste ee wadanka Soomaaliya aan arintaas oo aan ila iyo hadda loo hayn ama loo xikirin loo xirin dad arintaas geystay Somali journalist ahaan buu yiri waa sidoo hadalka u dhigay waxa isaaran waajib inaan arintaas baltooshir ku ifiyo and Somalia ma aha ayuu yiri ma aha wadanka ugu horeeyay oo more than 10 sano ama 20 sano dagaal ka soconayay and waana dhici kartaa buu yiri qaar kamid ah in wrong place meel qaldan iyagoo jooga in ay si aan xabad aan meel u socon ugu harto laakiin waxa kale oo jiray journalistiyal ama iyagoo dawladda u shaqeynaya lagu eedeeyay inay dawladda aad ugu dhawaayeen ama iyagoo qol kale oo aad ugu dhawaa lagu eedeeyay oo siyaalahaas kale lagu dili karo runtii article-ka waan dhexgeli doonaa laakiin article-ka qoraalku wuxuu ku dhiriiray runtii asagoo beegsanaya in horumarka kor loo qaado daacadnimada journalism-ka Jamal ayaan arintaas falqaynteeda wareysanayna annagoo inta kale barnaamijka qaybtiisa dambana wariyaal journalistiyal Soomaali ah duniyada afarteeda gees ku kala noogu kala sugan ay qadka taleefanka nooga qayb qaadan doonaan marka u horeysa bal aan ku soo dhaweeyo Jamal Maxamed Osman aad baan kugu soo dhaweynayaa programkan en hadaan kugu bilaabo en waxaad en waqti xasaasi ah oo ay taasi u taalay journalistiyal badan oo Soomaaliyeed ayaad article-kan qortay horta arintaas ma kama abay ka ahayd mise arinta lafteedaba kugu dhirisay ama kama iga ma ahayn arintan muddo badan baan rabay inaan qoro article-kan mar hore aan gaadiyanka u gudbiyay iyaga waqtigan soo daabacay marka marar badan article-ka markaad dirto waqtiga lala sugaa warku yar yihiin ama ay boos u hayaan marka maalinkii aan qorayba lama soo daabacin muddo ku jiray system-ka oo ay sugayeen inay soo daabacaan laakiin muddo ugu jiray article-ka inaan qoro aan arinta saxaafadda Soomaalida ka hadlo and journalist international award award you are winning ku guuleysta tahay runtii waxa lagu tilmaami karaa inay Soomaalidu ay noqoto dadku runtii kugu baraad kugu ah ama kugu hanweyn laakiin dhinaca kale hadii la fiiriyo nin journalist international media u shaqeeya tahay oo mushaar fiican qaata oo family-giisa u dhaqan yahay wiilka journalistaha ee raadiyaha yararka iyo warqada yar iyo notebook yarka la wareegay oo xamar jooga oo isku dayay inuu reerkiisii rooti u raadiyo in toosh lagu ifiyo oo la dhaho waxa uu sameynayo waa ka kacay waxba kama jiraan mukulaha bond marka waxa ay sameynayaan waa ka kacay anigu ma dhihin waxaan un tilmaamay saxafiyiinta Soomaalida dhibka haysta iyo sababaha loo dilo waan kala qaybiyay saddex baan u qaybiyay qayb waxaan idhi meelaha dagaaladu ka jiraan saxafiyiin baa lagu laayaa waa iska nasiib darro caalamka dhan way ka dhacdaan dhibab ka jiraan qaybta labaadna waxaan idhi wariyayaasha u shaqeeya idaacadaha dowladda ama kuwa dowladda taageera ururada kasoo horjeeda dowladda kuwa rabaan ba ahaadaan hadda al-shabaab baa ugu xoogweyn waxay u arkayaan kuwaas askar dowladda ka tirsan bay u arkayaan marka kuwaasna waa taarget oo al-shabaab dadka ay dilaan waa dad la yaqaano inta badanna way sheegtaan mararna ma sheegtaan laakiin dadka Soomaaliya u dhundureeda way iska garan karaan al-shabaab dadka ay taarget gareeyaan qaybta saddexaad baan idhi oo wariyayaasha waxay u badan yihiin qayb lagu dilo khaladaad markii hore iyagu ay keensadeen taas waan macnayni article-ka waxaan leeyahay mar walba saxufi dilistiisu waa wuxuushnimo mar walba waa khalad saxufi in la dilo waa ku qoranta
أنا أقول الصحفي أهان سيقوني أي تابان إيسا صومالي أهان سيقوني أي تابان إيسا قف صحفي أهو اللي ديلي مر والبانو حالي هاي وما قال ما نصحفي ينتو إلا ديلو لكن حقيقة ما كان صحفي إني ماذا أقولنا قلنا وحاجرة وحلي إله هذا الشرور ودقا نوع صحفي صومالي ما كان صحفي إنتا لاي هاينا إنان كلاسي كلاقا قادة مرة كوا بادان أو نظيف وفي عانو تاعدا كجرة كوا بادان أو خلاصات كان يروح عن سمايني لو يكون جيران. صوبت عنو كلا قاعد لا أنا هنا وحن ديتنا هاي صحف في مركو خلاص سمايو كل وين سامايني صار. خلاص كل سمايو وين وضع وسخايني صار. مركو كل جين أدي كون حتى وناكسن. وليهن أدي وحن سجود وجه الله يواساس. كوه حاجة را مركو الشرور وح اللي راه ذقعتها وعان واللي يقانا وح اللي ديدي كرماءها. شرور كاسي وحو كينا مركو أنا جو سانو أركو. إن بدنا سمايلي وان تجا. marna waan isku day inaan baaro saxfiin sababaha lagu dilay shururkaas wuxuu keenaa dad aan aqal lahayn oo ama dagaal ogeyaal ah ama ummada aan maslaxa u haynin inay wariyaha lacag siiyaan ay dhahan warkan ii sheeg warkii saxfiin uma fiirinay ma dhahayo ummada maslaxa ma ugu jira waxan ma loo faa'iideyn kara ummada sida ma leeyahay kara lacagtaas uu fiirinaya saxfiin badan taasa dibkeenis mid kale qabyaaladna way jirtaa iyaduna saxfiiguna waxa la raa markor inuu isweydiyo محان صحفي أهي، وحان صحفي أهي إن أمضى إذا أنا أذيعه، أمضى إذا ضد كدلمية هي أن كله الله أن له دلمية هلا جدا، فكل مسق مع سق توج توج إيه هن تذا نعية أن كقبت لكن قف جي صحفي جها، إستجيب هذو خلط سمين أيه، ضد خلدن مسيحي كرو، هذي الصبح والبصاق عيو الرادين أي حجان شرور يلاوش الرادية أو نكف كرين حجان ورمهيمة أو أمضى وقف إيديه الرادية ونصيب دره. marka aan wax yaalahan ka hadlay waa khaladaadka saxafiyiintu ay sameeyaan waxaan uga hadlayna Soomaali baan ahay saxafi baan ahay xaq waan u leeyahay inaan ka hadlo ma aan aha in dibabka siyaasiyiinta iyo dadka kale ay sameeyaan in laga hadlay saxafiyiintu haday fiicnaadaan umad way fiicnaan qayb weyn door weyn ba ka ciyaari karaan Soomaali inay hagaagto horumar sameeyso meel walbana waa saas marka mid aan ku sheegay waxaan article ku qoray isagana in saxafiyiintu meel walba ay joogan ay khaladaad sameeyaan wadankan aan joogno waa isku haysta saxafiyiintu khaladaad ay sameeyeen laakiin waxa jirta waa wax laga hadlayo oo la leeyahay aan saxno wax ma aha la diidan yahay khaladaadkii saxafiyiintu sameeyeen saxafiyiinta kuwa nadiifta ah wanaagsan ma baqaan farta ku fiiqayaan waxay leeyeen aan qabano nin hadda aan wada shaqeynay Channel 4 Alex Leila maal dhawayd nin editor ka aha journal bu albaabka ku hor istaagay oo yiri maxaad saa u sameeyay waa wariye wariye kala raadsanay muxuu diidan yahay wariyaha khaldamay ee dambiga galay in wasaxeeyo umadana uu kharibo marka si guud baan arinta uga hadlay in timing kuna ma ahayn waxaan anigu si gooni ah u raadsaday article ka mar hore aan qoro Guardian-ka u dhiibay waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay in laga gudbo sidan iyo sidan ee laga wada hadlo xaqiiqda jirta maxay u jirtaa iyo seen xal uga gaarna in hadii dhinac kale laga fiiriyo in dawladda laftigeedu iyo isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda oo umadu dhan ay ku jirto hiddiilo la beegsanayo in hor kac lagu dhaqaaqo iyo dokumeel gaarnimada laga baxo ma isleedahay iyada laftigeeda saxafiyiinta haday saxaan in way wax badan bay ka qaban karaan oo ay la jaanqaadaan arrinta saxafiyiintu xaqiiqda jirta waxay tahay inta badan waxa la dhahaa fourth state weeye waa aad bay muhiim u yihiin umad walba oo jirta saxafiyiinta waxay muhiim ugu yihiin waxa weeyaan shacabka imitaan mar walba waxa la dhahaa kuwa aan cod kale hayn bay cod u noqdaan saxafigi waxa la rabaa in ummadii matalo shacabkii Soomaaliyeed matalo lama rabo in nin $100 siiyay ama $200 oo hadallo aan loo baahnayn ku hadlay ama propaganda fushanaya inuu lacag ka qaato oo u gudbiyo lama rabo waxa la rabaa muhiimada inuu xoogga saaro war waxan umada faa'iido ma u tahay marar badan baa jira waxyaalo khilaaf la ay sameeyaan oo dad madax isu galiya waxa soo dhalan ma baa marka rajo fiican baa jirta dawladdan waxa laga yaabaa hadii ay cagaha dhigato kulli wali lama doorin wasiiradii wixii in ay la shaqeeyaan saxafiyiinta ururada saxafiyiinta kulli isla shaqeeyaan si wanaagsan loo shaqeeyo mar walba muhiimadu ay ahaato in umada iyo shacabka loo adeego aan dhinac kale hadaan u wareejiyo Jamal dad badan oo journalistiyaal oo xamar ku sugan baa waxay u qaadan karaan Jamal waan ugu jeesjeesaya shaqo degan buu haystaa oo asaga waqtiga iyo waayaha u saamaxay inuu runta raadiyo kaliya laakiin anagu cunugaygii baa gaajaysan waa inaan first waxaan hormarinayaa horta inaan biilkayga meel saaro ma la oran karaa haddaad meesha ay joogaan maanta aad ku sugan tahay marxaladda ay ku jiraan aad ku sugan lahayd inaad laftaada sharuur raadin lahayd maya
qofku haduu musuqmaasuq yahay meel uu joogo musuqmaasuq ku sameeyni suxufi baan anigu waa run waan dhinac marka laga fiiriyo waan nasiib badnahay waxaan la shaqeeyaa saxaafadda internationalka ah dhaqaale xuma ima hayso alxamdulillah dhinac marka laga fiiriyo laakiin mar walba anigu waxaan dhahaa hadii saxaafadda lacag looma galo hadii aadan saxaafadda mas-uuliyadeeda garanaynin iyo mas-uuliyadda ku saaran oodan ummadda u adeegayn boqol shaqo kalaa jiro qofku uu qabsan karo ma aha inuu qofku suxufi unbaa noqonayaa dhaho suxufiguna mas-uuliyad aada u weyn baa saaran ma aha hadda ana markaan suxufi ah inaan qof saaxiibkay wax u sheegaya ama laba qof oo reerkayga suxufi markaan ahay dhowr milyan oo qof baan fariin u sheegaya dadkaas waa dad ii aaminay oo ii aaminay inaan suxufi ahay mas-uuliyaddayda ka soo baxo waxa aan sheegaya ka fiirsado dadkii haddaan been u sheega ama waxaan loo baahnayn ama wax khilaaf abuurhaya iyada lafteeda waxay tahay dembi kale iyo meel kaga dhac iyo dadkii ii aaminay oon ku xadgudbay marka suxufigu lama dhihi karo suxufi baan ahaan musuq maasuqna waan ku jiri qofku haddii uu suxufinimada ka bixi karin boqol shaqoo kalaa jirta oo mas-uuliyaddan weyn ayna fuulaynin oo uu qabsan karo si uu reerkiisa uga biisho marka aanu ma aaminsanay inuu dhaho qofku suxufi haddaan ahaado waa inaan musuq maasuq qaato laakiin dhinaca kalena marxaladda hadda lagu sugan yahay iyo waddankao dhan oo aada mooddo inuu laba lugood diiqada kula jiro runtu waxa weeye suxufiga qaladkan uu gelaya waxaa u sahlaya wasiirkii xildhibaankii laftiisu shuruudada bixinayay marka ma la oran karaa adigu waxaad rabtay inaad wadno fiican aad ummadda meel dheer u tilmaantid laakiin meel majihii fiyooyin meel madax xanuunsanya majihi masaxbaan miyaa la oran jiray haddiiba wasiiradii iyo madaxdiiba ay la taagan tahay ama ninkii issharaxayay ama kii xildhibaanka ahaaba uu sharuuro la diyaariyay hoo leeyahay ii raadiya maamaa la oran karin dawiilashaana masaariif bay u baahan yihiin macnaha waqtigu sax ma yahay artikalkan la bablish garaynaya anu waan aaminsanahay haa sababtoo asaan kuu sheegaya suxufigu waxaaba la rabaa inuu kan musuq maasuqa samaynaya fashiliyo lama raba inuu musuq maasuq ka qaato saan kuu sheegayna haddii aanan saxaafadda anu ka bixi karin maanta waan iska dhaafi shaqo kalaan qabsanoon caruurtayda ku korsado marka lama dhihi mar walba anuma aaminsana in suxufigu uu justification ama uu qiil u heli karo uu ku sii qaato musuq maasuqa iyo khaladaadka mar walba waxaa la rabaa suxufigu bini aadam baana horta khalad uu inaga dhici mar walba khalad uu iga dhacaa mar walba in khaladkii dhacay dib loogu noqdo la dhaho warseen u sixi karnaa aan sidaan u saxno aan horey u soconno wadan walbana saxaafadu qeyb weyn bay ka qaadataa horumarka iyo dhiska iyo ummadda aqoon kororsigeeda waxaasoo dhan saxaafadu qeyb weyn bay ka qaadataa marka muhimadaydu waxa weeyaan saxufiyiintu haddaan soomaali nahay inaan qeybteeni kasoo baxno la inooga baahnaa shaqadeen inaan gudano aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay daawadayaal iyadoo ay runtii daafaha dunida ku kala sugan yihiin wariyayaal runtii qaarna aada u sacbinayaan oo u dhiirigelinayaan oo leeyihiin run aan ku dhici weynaybuu jamaal taabtay qaarna ay soo furuyaqaliisanayaan oo leeyihiin laynkaygiibuu qarxiyey ayaan waxaanu eegi doonaa wariyayaasha fikirkooda iyo su-aashooda inay soo gudbiyaan laakiin waxaan rabnaa inaanu si asluubeysan u kala faa'iidaysano jamaal waxa uu raadinayay waa sida uu hadalka u dhigaya waa inuu hormariyo saxaafadda soomaaliyeed adigoo fikirkaaga si asluubeysan usoo gudbinaya ayaad su-aashaada weydiin kartaa oo laftigaaga suxufinima kaa muuqato bal qofka u horeeya aan fiiriyo waa jaamac dabarani oo somali journal oo kenya ku sugan jaamac asalaamu calaykum alaykum asalaam aad baan kuu salaamaya waana ku maqlaa aan jaamac intaad qadka iska gaabisid soo gudbi fariintaada iyo su-aashaada aad baa runtii saaxiib u maadsan tahay jamaal na waa salaamaya dabcan aniga maqaalka waan akhristay oo wariyaasha ka hadlaya oo the guardian lagu soo daabacayada publish garaysan waxaan weydiin lahaa jamaal si kale oo wariyaasha uu wax ugu sheego haddii lacallaba ay xumaa jirto ama wax ay ku dhaliila leeyihiin ay jirto inaba bini aadam dadku e si kale oo wax loogu sheego oo ama warka loo dhigo ama maqaalka loo dhigo miy u muuqan weyday inuu sheego ama uu soo gudbiyo in wariyaashu ay iyaga dilkan ay isu sababeeyeen haddana qof bini aadana oo dhintay sababayntiisa waa arrin adag budeed oo u baahan markaasi in la xaalado badan loo maro intee in leeg baan oran karnaa jabaalo maqaalkaagu uu beeni tiran yahay dabcan waxaad sheegtay waxyaabo wariyaasha qaar ay sameeyaan iyo waxyaabo aysan samayn
وصراحةً أعرف كهم لا يسأي ورياشة أيتود أي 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 استعمال وحوية النصور أما العقد الصيني مرك أي ورك صمينا يعني دب على حد أصوات كوريا حبيبي بقى على أي شيء أنا ورياشة دار كوريا صمينا يعني وعشرين وريال بدن أيضاً أنا أعرف هذا كل واحد ما كو حسنا ما فعلك أرنتاسي مركا إنت إنك بس واشكو ولا ترى يدين على أول إنت إنك بلوش كذا ما فعلك أقول بالي كل شيء هاي ورياسة الصومالية إن حنا تقول كلية نسوق بيو مروح قوة مقطع وده كلية أنا حدو شركة ورياسة أنا ورايا هذه أبا ما صنت هاي جمال هاي وأرون هرتا وأنا من سنة هاي وحيالها وشيء جيو وأنا أكون سنة يا إن لقيا وإن سيابا كلا لورد يقلها لكن وان اسكود دايي مرار بادان اين سحفين تا صومالي دا آن صومالي انا قياس تي بيشي مربان تاقا الى افرت سنة اقود دمي سانو الى لابدي كون استيد ديبان بلاوي صحافة سيد لابا انا وغشاق ايو ان صومالي سفر كايو كوباتو مر والبوان لكل ما ميل انا تيجي نما جيرو دولكا صومالي دو اي دقانو دا ميل والبوان تاقانا نما سحفين اجيرو او انت بادان الى شاقايا او يعاوية او ادو في عانو ادو اخلاق في عانو دادال بادان ميل والبانو باد ارخي سارك دادال بادان لكن مر والبسان شيء جيو أنا أقول هذا أنا أسأل بقول كيف بقول إن أنا ضاعض وهاي وحاء قبنا يه وحاء وسخينا يه صحفيين تي كحد جد بيجي صحافة ده مر بدن بروح يقول ده أنا وكاميرا الله صعدة ميلا إن الله وكاميرا ده نقول له وأكو كاميرا ده وأكو دعي توك ده تذكر إما جرنا يه لكن صحف إن أنا هاي بيجي أركان تاسا وحاي كين سامر كإن كون نجي نضيف تاها إيه كوي كلبة أنا إسكو منا قنو أو تذكر إسكو سنا أركان article kan walaalkii u leeyahay in si kala loo dhigay ahayd si kala oo aan u dhigi karaan ma garanay markii qoraal la sameeynaayo dabcan muddo ka fikiray waxaan inaan qoro iska ma qorin wax iska ka soo dhacay ma aha wax hada dhaqaalo ka helayna ma jira anuu waxaad u sameysaa inta badan article ka inuu wixii saameyn keeno qaab ku saameyn u keen lahana waad sameeyneysaa waa laga yaabaa waxyaalo qaar kood in dadku ay dhahan sidaas in la dhaho ma aha iyo sidaas laakiin waxaan rabaa qofku inuu soo hor istaago u dhaho waxaas aad Jamaal oo qortay khald buu ahaa hadaan khald qoray waan garan laakiin waxaas aan ku qoray meesha waa wax jira oo aan indhahayga ku arkay dadka qaar ba waxay dhahayn maxaad ugu soo dari weeyday magacyo iyo waxaas waxaan sheegay hadda waxa laga yaa magac hadaan ku soo dar inuu dhib kala sii keeno waxaan uga warwareegay inaan magacyo ku qoro ama meelo gooni ah u magacaabiyo waxaas dhib kala sii abuureysa taas aan ka warwareegaya anu sabab dhimashada ma dhihin in way u qalmeen wariyayaashu laakiin waxaan sheegay sababaha wariyayaashu ay u dhintaan saan ku sheegay saddex baan u kala qaybiyay mid inay meel dagaal ka dhaco saxafiyiin badan ku dhintaan mid inay kuwa dawladda la shaqeeya ama taageera ay al-shabaab ama ururada kale taargad u yihiin qaybta saddexaad baan u ka hadlay kuwaas aan xoog saarno kuwaasna saan anagu aaminsanahay waana baaray arrinta 2019 bilowgeedii baan mar isku dayna barnaamij ka sameeyo dadkii qaraabada ahay ka dhinteen dadkii ay la shaqeynayeen asxaabtooda ahaa wixii markaad wareysato waxaa ku soo baxaya sawir oo lagu sheegaya inay arrimo kala qarsoon jiraan aniguna waxyaalaha aan rabo inaan ifiyo waxyaalahaas qarsoon suxufigii wuu dhintay allah uu naxariistay in la iska dhaho ma aha in la isweydiyo la rabaa kuwaas hore muyaana qaybtan dambeen ka hadlayna muxuu ku dhintay yaa dilay khaladku xaquuq ka dhacay saan sheegay in suxufigu mar walba in la dilo ma aha waa dambi waxa xashinimaa qofkii suxufi dila laakiin haddana anagii hadaan khald sameeyneyna inaan is saxno waa loo baahan yahay tan aan si guud uga hadlay journalistiyana shan saan sheegay kaanagi wanaagsanaa iyo kaanagi xuma kulligana wasakh baan u leenahay dhibkaas ay jira taasa keenaysa in si guud looga hadlo suxufiyiin Soomaaliyeed aan tii hadaan arintaas ibsaashas aan jaamac oo si aan wax yar si emphasize gareeyo aan way jiraan dabcan adiguna waa saad qirsan tahay wariyayaal yaryar aan iyo kuwo saad aragtay nadiif ah oo shaqadooda qabsada kuwaas oo macnaha ay mugdi gelin karaan aan dabeecadan xun iyo dhaqankan xun aad tilmaamaysid loolush qaadashada ah laakiin haddiiba aad soo bandhigtay ceebtii journalistayaasha Soomaaliyeed ma laga yaabaa isbeddel hadduu dhaco haddana in a massive media inaad kusoo bandhigtid horumarka ama wanaagga ay sameeyeen ama awoodba aad ula raadisid jornaalkii journalistii ku dhiirada ma qasab way dhacaysaa taas haddii wax walba oo aad samayso natiijo inuu keenaa loo sameeya saan kuu sheegay articleka waxaan u qoray anugu ma ahayn inaan dad iskaga aflagaadeenni weyn baan ahay waxaas anu ma galo saan kuu sheegay inaan dhaqaale kama helay article aan qoray inta shaqadayda badan channel 4 baa u baahantay alxamdulillah waan ficilay waxaan u qoray in saxafiyiinta soomaalidu ay dib isugu noqdaan
لذا ور شقدن آن قبنا اینو حبا که خالدن آن صحنو آن امدن او ادیگنو تاسام مکن آنو گنا وحنا آرتیکل که اقراي و این صحفيين تدب اسقون نقدان و دهادلان ايدها نروحان خالدن آن صحنو خالد کن آن کوقراي میشه قف کی ایشه کروحی که خالدن هایشه and dadk qaar ba waxay oran karaan way hay jumal wawil Soomaaliyeed wariye Soomaaliyeed muxuu noola beegsaday meesha ugu sareysa rasaasta muxuu uga bilaabay muxuu noogu soo qori way iyadoo Soomaaliyeesan umadeeda Soomaalida farinta noogu soo maray way san horeba u sheegay waan sameeyay hadda waxaan u maleeyay usbuucii hore meen Soomaali Channel in barnaamij laga soo daayay aan mar garow aan tagay dhalinyaro badan oo saxfiyeen dhawri 4 in ay ahaayeen baan u maleeyay tiradooda aan kulan ku qabannay aan kaga hadlaynay saxaafada anuguna malee waad ka aqli badan tahay ama waad ka fiican tahay laakiin waxaan aaminsanahay xogaa qaar kood inaan ka yarnasi badanahay 4 sano aan baranay jaamacad baan u galay waan soo bartay qawaaniinta akhlaaqda shuruucda ay leedahay saxfigu ma aha inuu qof iska wax walba sameyn karo u yahay aqoontaas aan bartay baan isku dayay inaan u kordhiyo qaar kood wixii dib ahay jiray xaqiiq ahna aan u sheego marka waan isku dayaa markaan xagga tago laakiin mar walba iima suurowdo inaan ku guuleysto taas ka keenta in aan gaadhiyanka u raadiyo si hal mar aan dhamaantood wax ugu sheego absolutely and waxaan rajaynayaa kullay waa wada gaartay fariintu and sidii wax walba oo la soo publish gareeyana laba dhinacba waa leedahay waxaan rajaynayaa in ay dhinaca saxda loo qaato bal aan eego wariyaha labaad waa Cali Cabdi Cali Muuse Cabdi AFB da u shaqeeya een oo magaalada Nairobi jooga Cali way maqlaysaa ma maleeyaa salaam aleykum een Cali ku soo dhawow een Somali Channel barnaamijka qaas ka ah een fadal ku soo soo gudbiso su'aashaada iyo fikirkaaga jamaal ku maqlaaya inta waan journalistiyasha ee Soomaaliyeed oo isla macnaha jaamacada ka wada bixin laakiin taa macnaheedu ma aha qaladaadka ay galaan inay u qalmaan in la dilo Jamaalna ma u maleynayo inay article-ka meelna uga qoran tahay absolutely waxa ku qoran opposite-keeda waxaan wuxuushnimo ayuu ku tilmaamaan u maleynaya dilka Jamaal hadii sida aan u fahmay aan su'aasha u dhigo ninka aqoonta leh oo jaamacad uga baxay oo ruleski iyo regulationkeedi la kala baray oo baahi uu shuruuro ku raadiyay oo sijirin weysad uu u dhowraan kartaa laakiin wiilka aan jaamacad uga bixin isla war caruurtaada ku biilo baahidii shuruuradan u qabaay de isku si weysidina adiga iyo asagu isku si weysidina ma u dhowraan kartaa waa war horta isku si uma dhowraanaysa laga yaaba laakiin san horeba kugu sheegay saxaafada sabab baa loo galaa
suxufiyiintana marka intooda badan weydiiso dhaqaale looma galo saxaafada saxaafada waxaa loo galaa qofku inuu ka danqanayo een dibabka umada haysta una rabo inuu umada caawiyo oo umada wacyi galiyo saxaafada sidaas loo galaa dhaqaale looma galayaan la isku khaldin markii hore laakiin taa sheegay sabta waa xaqiiq wax la diidi karo ma aha Soomaaliya suxufiyiinta jooga inay dhaqaale badan qaadanin inay lacag yari hayso in mararka qaar kood ay sharuulka u qaadanayaan baahi u geenis laakiin waxaan anigu aaminsanahay article-kan waxyaalahan u qoray sababahaas ahayd in laga gudbi karo hadii la wada hadlo suxufiyiintu dib isugu noqdaan siyaabo kale badan oo xalaal ah ay wuxuu u qaadan karaan ba jira umadana ugu adeegi karaan si wanaagsan oo fiican waad maqleysaan suxufiyiinow insha Allah runtii fadlan tan macnaha meesha dheer marka laga fiiriyo farinta sanu aad baan soo dhaweynaya haddana waxa qadka noogu jira waa maxamed garane in uu SOG u shaqeeyo oo Nairobi ku sugan maxamed waad maqleysaan ma laneyn walaal adigoo aad baan kugu soo dhaweynayaa programkaaga fikirkaaga iyo su'aashaada fadal walaal horta aadan makarwaadi salaamaya Soomaali Channel oo barnaamij soo qoray balan soo abaabushay mas'uulka jamaal runtii aad waxa uga xumaa horta in nin Soomaali ah oo dalkii Soomaaliya hadda sheegay inuu aad ii qaano inuu baartay wax sidaas fahira mawduu uga fog inuu baartay ka koro media Soomaalida waxaana jeclaan lahaa inaan jamaal weydiiyo arrinta la xiriirta shuruulku soo qaaday laakiin articlekii ka nasiib daro kuma sheegin xal iyo arrintaas waxyaabaha looga gudbi karayo dadka mediaa Soomaaliyeed shaqaalahooda ma siiyaan mushaar fiican marka arrimahaas si fiican oo durugsan muusan eegin mida la xiriirta arrinta ku aadan in ka dhacay dimo wuxuu ku sheegay in Ingiriisi ah waa gaach uu Soomaali waa arrin ah in qofku wax uu sameeyay talaabo adag ama maarka talqalis adag laga sameeyo waxaan aaminsanahay in media Soomaalida ay baahiyaan waxyaabaha dhinacyada Soomaaliya ka jira ay ku kacayaan iyo waxyaabaha reality-ga ah marka jamaal UK ku qoray nasiib darro waxaan aad ugu xumahay dad badan oo caalamka ay fahmi karaan oo idiin karaan ninkan waa Soomaali laakiin hadda waxaa la wacay Soomaali waxay ka mowga sababtoo ah burburkii ka caray burburkii aad aad baad u mahadsan tahay runtii ma doonayna inaanu baarsanaad isgarayno jamaal iyo nationality-ga ama jinsiyadda jamaalna su'aashu ma aha contest-iga ama report-ka article-kan ku qoranna si aan wax u kala faa'iideysano su'aashaadiina waa fahmay waxay ku soo noqonaysaa aan u maleynayaa jamaal baahida meesha taala baadan wax badan u dhuun daloolin rag sarti ku dhagan tahay oo saddex qada waxa laga yaabaa adigu dalka wax u badan inaad isleedahay meel dheer wax ka tus laakiin time-ka dadku diyaar uma aha laga yaabaa arrintan waxaad ka leedahay horta waa run nimankan asxaabtayda hadlahay hal mid oo sharuulka diiday ma jiro kulli waxay leeyihiin baahi baa jirta ama sidan taas waxay ku cadeynaysaa inay dhib qiranayaan inuu jiro meeshii musuqmaasuqna jiro khaladaadna jiraan article-kana waxaan u qoray in wada laga bilaabo halkan oo la dhaho warseen uga gudbi karnaa waxan markii la qirto inuu khaladaad jiro ee la wada fadhiisto baa la dhihi karaa sidana xal loo gaari karaa anu hadda xal waan dhihi karaa saa iyo saasi u jiraan una dhib yar yahayo ururada suxufiyiinta matala kuwo badan baa jira laakiin mid baa jira daacad ahoo la ii sheegay suxufiyiintu inay kaala shaqeeyaan nimanka iskale maamulada ee saxaafadda iskale lala hadlo la dhaho dhalinyarada mushaaradooda siiya dowladaha iyo maamulada ka jira Soomaaliya lala shaqeeyo haddii wixii la isu yimaado suxufiyiintana qawaaniin iyo loo sameeyo xad ayna ka gudbi karin oo aynan ku samayn karin abuse aynan ku samayn karin shaqadooda iyo mas-uuliyadooda waxaan aaminsanahay in wanaag loo gudbi haddii dhinaca kale loo gudbiyo sida adigu aad raadinaysid hooyo caruurteeda lagu dilay gardarro oo ninkeedii gardarro lagu dilay oo la garanayo ama tuunba ama raadkeedaba lahayo cidii dishay haddii la helo suxufi ka madax bannaan oo aan shuruuc qaadin oo arrintaas toosh ku ifiyo ma laga yaabaa heerkaas kale ama kayskaas kale inuu xaliyo waxyaalo badan oo horta xal uu keeni karaa san anigu aaminsanahay dilalkan saan sheegayna
dad kuwa isku wada darayaan laakiin waan kala qaybiyay kuwa iska nasiib darro u dhinto oo meel ama qarax la kaco ama dagaaladu ka jiraan waa gooni baan leeyahay kuwa ay ururadan dawladda ka soo horjeeday waxa target garayaan waa gooni baan leeyahay qayb yar ba soo haray yar yaan dhin qayb kala soo haraysa qaybta kala waxaan idhi waxay u badan yihiin kuwa loo dilo sabax waanan baaray saan ku sheegay dad wariyaal ah qaraabadoodii baan la kulmay 2019kii January baan mar isku dayay inaan wax ka sameeyo xiriir badan baan sameeyay waxyaalo badan baan isku fiiriyay inaan sameeyo waxa ii soo baxay oo dadkii wax ka dhinteen iyo dadkii qaar kood la shaqeynayeen iyo ii sheegeen inay sababo kale jiraan waxyaalaha aan highlight gareynayna waa taa laakiin muhiimada ma aha article-kan aan qoray ma aha taas article-kan aan qoray muhiimadiisu waxa weeye saxafiyiintu khaladaad bay sameeyaan khaladaadka ummadii bay dhib ku tahay iyagina dhib bay ku tahay in la saxana loo baahan yahay aad iyo aad dabcan waxa laga yaabaa reaction kaas ama xanaaqas in ka muuqday dadka qaarkood oo xamar ku sugnaa mudaharaadada sameynayay inay dhici karto iyadoo weliba boqti ay si danqanayso oo tacsidii naxdinta lahayd ee foosh xumeeda wariyaashii iyo dadkii kaloo masaakiinta lagu dilay bishan gudaheeda dabcan taasna waxaa laga yaabaa wariyaal badan oo aada loo jecel yahay ay ku jireen dhinaca kale haddii aan ka fiirino saxaafada oo la improve gareeyo adigu waxaa laga yaabaa inaad waa siduu ninku hadalka u dhigay aad halkan waxbarashadaada ku qaadatay waxaa laga yaabaa inay wax kuu muuqdaan waxaa laga yaabaa perceptionka ama aad sida wax u aragto inay ka duwan tahay suxufiga soomaaliyeed sideebaa arintaa loo balance garayn karaa mise ku tala jirtaan inaydnaan macnaha criticis iyo farta kale ku taagine ama training ama fursado markaad africa tagtid aad dhalinyaradan kale la shaqaysad oo korseyn u samaysid marta waa runo anu ma shaqsinimo kama dhigay laakiin soomaaliga waan ku koray anoo nin weynaan halkan imid ciyaarka meesha ku koray ma ihi wax walba waan garanayaa soomaaliyana 4 sano ugu dambeysay saan horeyba u sheegay waan tagaa qiyaastii bishiiba mar baan tagaa laga yaabo isbuuc 2 inaan joogo xaqiiqdana waan ogahay ka jirta soomaaliya wax iga qarsoon ma aha baahi badan baa jirta dhibab badan baa jira dhibabka siyaabo badan baa looga gudbi karaa aan waxyaalaha aan rabo in laga wada hadlaa wuxuu yahay warseen uga gudbi karnaa saxaafadu door weyn bay ka ciyaari kartaa ummadda iyo waddanka horumarkiisa seebaan u gaari karnaa taas aan ka wada hadalno aan isku dayno inaan sameyno taas aad iyo aad sideebaynu uga gudbi karnaa burburka saxaafadeed oo dhibaatooyinka badan oo dhinacyada badan la keeni kara weeye meesha aanu marayno haddana waxaa qadka noogu jira oo soo farabaxsanaya waa maxamed ilka case somali national t v oo isna nairobi ku sugan maxamed haye asalaamu calaykum soo dhaweow maxamed runtii si diranba kugu soo dhaweyna fikirkaaga iyo su-aashaada mahadsan tahay walaal fikriga hadaan ku hormaro waxa weeyaan midiha ama saxaafada soomaalida mas-uuliyad baa saaran waa sax mas-uuliyad culus baa saaran laakiin sheekada dhawaan la qoray oo la daabacay xaqiiqdii sheeko waxay ahayd aada dareeso in xaqaaqin ay ku jireen oo bini aadamku dabcan malaa'ig macsumiin ama saxaafadu waxay ka mid yihiin soomaaliya dabcanmeelaha ka dhigurta ka mid tahay oo malaa'ig macsumiin maahan oo bini aadamka qani kara laakiin waxaa ka muuqatay aada yani bisel la-aan diran baa ka muuqatay waxaa ka muuqatay kow dhiqka intaa laga hegin bulshada islaam ay nahay islaamka waxaa la yidhaahdo dhiqka hadii laga eego hadmid mara badan warbaahinta ka qaldanayd qof bil aadama oo dhintay yani mucakidkiis qof dhintay in yani in loo raadiyo dhimashadiisa qiimana yeelan karto dhimasho qofkaas ilaa u galay dambiyadii saddex raaca ee qofka islaamka ah uu diir ku migatan jiray markaa sheekadeedna dhawaan waxaan dareemaynay inay aad sheeko banaynaysa dhimashada wariyaasha inay ahayd sheeko ku faraxsan ama qofka qoray uu la dhacsan yahay ama waxa la yidhaahdo wuxuu aad bay kala jeclayn marka maxamed kaga qorantaha walaal aan ku weydiiyey ilka caso halkeebay kaga qorantahay inaan ku qanacsanahay waa saan ku sheegay waxaan ku qoray in suxufiga dilistiisu ay waxashnimo tahay suxufiyiinta in la dilo ayna u qalmin halkee baan ku qoray suxufiga in la dilo u qalmaa iga tus articlka english baan ku qoray laakiin dad badan baa englishka garanaya bal akhri halkeen ku qoray suxufiga in la dilo yuu ku banaan yahay
dareenkaaga waxaad ka muujisaa tiri dhimashada wariyaha inay kaaga qaalisan tahay in qaladka jira la saxo su-aal kale ma haysaa soo daa su-aashaada kale maxamed walaal adigoo raalli ah aynu conceptiga fikirka aynu ka hadlayno articalkan aynu fikirkeena siino runtii si aynu wax badan u kala faa'iidaysano jamaal waa journaliste international al-shabaabna representative maaha umana shaqeeya ma garanayo su-aashaasi meesha u socoto aynu waqtiga ka faa'iidaysano su-aal kale ma kaaga hartay articalkan aada baa u mahadsan tahay maxamed runtii jamaal haddii aan ku noqdo run wuxuu yidhi articalka dareenka haddaad articalka akhrido ima sheegi karo meel ay kaga qoran tahay suxufiga in la dilaan ku qanacsanahay dareenkuna waa qofku si u turjunto isaga laga yaabaa inuu u turjunto inaan saa u qoray laakiin anu mar walba saan sheegay suxufiyiintu soomaali baan ahay suxufina waan ahay waan ka tirsanahay suxufiyiinta waan ka xumaan suxufi la dilay saan ku qoray meeshana dilista suxufiyiintu waa khalad waa waxashinimo in la dilo maaha uma qalmaan in la dilo waxaan un leeyahay warkhaladaadka aan samaynayna haddaan suxufiyiin nahay ceebo badan baa jira ummadda waan u faa'iideyn karnaa aan u faa'iideyno khaladaadkeenna aan isa saxnaan isleenahay in uun si kale loo fasirto xagga la aadamaa hal qof oo sharuurkaas iyo khaladaadkaas suxufiyiintu ay samaynayaan diidaya oo la waabeenna ma jiro aniguna middaan ka duulayaa wuxuu yahay suxufiyiinta qabyaaladda iyo musuq maasuqa ay samaynayaan ha joojiyaan ummadda aan u adeegno aan si daacado shaqadeenna u qabsanno inaguna waynu guuleysan ummaduna way guuleysan haddaan saa samayno aniga laftigee halkaas waxaan runtii sii raacinayaa articalka dhowr mar baan akhriyey oo weliba dhadhamiyey qof walba dareenkiisa goonidaah waa leeyahay laakiin articalkani wuxuu kondeem garaynayaa oo uu xushnimo ku tilmaamay dilista journalistayaasha soomaaliyeed marka ma doonayno inay audiensigu u fahmaan waraaqdii la qoray way hortaala waxaa ku qoran xushnimo ayaan u arkaa bu waa sida jamaal hadalka u dhigay wadwariyayaasha la dilayo oo soomaaliyeed waana ka xun yahay tii kale maxamed uu runtii kusii dhiiranayay wariyayaasha dhimashadooda waa sidii markii hore aan u dhigay tacsi baa taallay waxay ahayd waqtii runtii wariyayaashu marxalad xun ku jireen 15 dhimatay sida maxamed hadalka u dhigay ma wariyayaashaas iyo tacsidoodii baan kor fadhinaa mise waxaanu fiirinaa meel dheer waxa lagu dilayo in laga hortagaa inay haboonta marta waa run oo wariyayaal badan way ku dhinteen waana ku qoray meesha inay wariyayaal badan soomaaliya ku dhinteen sanadkana sanadkii ugu xumaa suxufiyiinta soomaalida ay tahay oo taa waa wax cad wax la isla diidan yahay ma aha laakiin waxaa jira in laga gudbi karo soomaaliya hadda waxaad moodaa inay isa soo yalqabsanayso oo dadkii soo fahmayaan dhibkii waxaynuna faa'iido lahayn war waxaan aan ka gudubno aan ka qayb qaadano horumarka iyo wadankan dhisistiisa sida un looga qayb qaadan karana waa in saxaafadu ay noqoto saxaafad u adeegaysa ummadda qawaaniin leh shuruuc leh akhlaaqda fiirinaya ay saxaafadu leedahay waxaanoo dhanna waa la gaari karaa qofku dhashay ma jiro inuu saxaafada barto ama sidan waa wax si dhib yar lagu baran karo haddii gacmaha la isqabsado la dadaalo wixii daacad loo noqdo waa la gaari karaa dhinac kale taas haddaan u rogo way fiican tahay arinta aad ka dhawaajinaysid in saxaafada la improve gareeyo in wax badan la iska bedelo in la hormariyo laakiin siyaabo badan oo arintaas loogu gudbin karo journalistayaasha ama training ha loo furo ama markaa tagtaba dhowr la kulan oo conference one day conference samee laakiin ma isleedahay artikal weyn ood ku qortay midka ugu waaweyn journaalka ingiriiska oo ay dad aan soomaali ahayn oo dhan akhrisanayaan oo fikir qalad oo dhan iyagoo dhan laga qaadan karo ma isleedahay si ka haboon baa jirtood u dhigi kartay ood isleedahay saan horeyba u sheegay soomaalida markaan tago waan la hadlaa saan sheegay buu isbuucii hore telefishinkana laga soo daayey
كلن عن كلاكل ما يدان يرسو حفينا جرو أو عن أقوى ويدار السمايني إن يكون أي وحي شيء غير أنا وحي شيء غير وأنا سكوت يا مرور بقينا السمايو وأنا نودي ما تشوي شيء سمالي وأنا تجا وأنا تيجي دونا هدوي له هيدا هدو وأنا نودي أنت عند ذلك كرو لكن وحن أرتكل كان السماي أنا وأنا إصلاحا سامينت ويلنا يا كوين أنت هل مجال أما هل قبل أما دور وري الله كل من هذا أرتكل كانوا كلا قرط إنك صادت كقار وكعريسي تتك أنتوا ده بدن مركات فيلسو أما سياسيين أما بيع مشتر أما شعب أنتوا ده بدن حيلين وحلو بحنا بعد سميسي إلى هاي خيرها كسيو تد بدن الصحفيين تك على عليا ترى أوله إن خلاص بدن بين نجوهين ترى ما لا أنت قف إلى صحيلين لا إله والله بحنا واحد مركات درين كيو ترى إنه خلاص ترى ماشي عن هرا يقول جذبنه والله إصلا أقول لي هينو خلاص ترى شعب كيو درين سينهين سياسيين توي درنسين بعمشترك توي درنسين صحفيين توي درنسين إنه خلاص جرو أنا كجذبنا خلاص كان سان وقول بالهين عن فلان كده سامين وحن أرتكل كوجو قرينا سامين وين إنه سامايو يعني قط هلق جلي الأربع حذو وكل عادي إن خيرش الرقاتة إن أما صحفيين تا كل يدل عدن له إن لكن ميانة هين سي بالانس لوغاريكو كوا بحنا يا ودولة دلفت كده كجرا إذا لفت كده أرتكل مكسوة ضايع لفت كده na toshku ifis ma qas walow fiin oo dawladda mar walba waxba laga sheegay ayada een kuwi ka sheegay lahana waa saxufiyiinta marka saxufiyiinta haday khaldan yihiin khaladkii dawladda laga sheegay lahaa uu yaraanaya anuu midan saxufiyiinta waxaan u raadsaday aniga saxufi oo Soomaali waxaan ogaahay doorka ay saxufiyiintu ciyaari karaan hadii ay dadaalaan haday saxufiyiintu hagaagaan ummada qayb weyn ka qaadan karaan hagaajinteeda haday saxufiyiintu hagaagaan waa sida uu hadalku u dhigay Jamaale ee dalka iyo ummada iyo heegooda iyo qulubtooda wax badan bay ka sameyn karaan waana u tilmaami karaan mar walba tubta toosan taasna shaki kuma jiro bal haddana qofkii ugu dambeeyay waa agaasimaha guud ee Somali General ee magaalada Nairobi ee Ibrahim ma maqasha ah kuma qabaalayo aan ibraahim ku soo dhawo programka waad la socotaan umaleenaya maxaa kaaga baxay journalist weyn oo senior ba tahay tala ahaan su'aal ahaan si fiican baa kuma galay fadal walaa imka hore ee maadaha salaamiyada iyo adiga barnaamijka dadinaya ee xagga daliga marka ku tiisan jiray kala duwan ee Soomaaliya Soomaaliyeed runtii waxa in hal aan u jeedinayo gudaha shirkadda Soomaaliya ee sanad ee studio ku sugan ba waxa muhiim ah waxa faray in xali la soo keeno lagaga dadaalo dhibaatooyinka jira oo ka caabay barnaamijka aan u leeyahay maana oo xawli jiraa ka baxay badan waxa ka qaban waa dhibaatooyinka miyiga soo ka iyo sidii loo gudbinaa anagu ka xamirina oo sanad ee Soomaaliya ee uu expert aan ku leeyahay marka tabaan ka soo yidii waxa ka waxa maaha مش مريض تويش ولا تقول مريض مريض هو كذا لكن ثم الحين ويدمي يا إنه بشبه تربطي في تربو ده خايف وصوب خايف أقول ترى ما زال نسكت بريف أدين بس ما غير ما كنا قرا ألفا أنا بعير وهاي شو إنت ما هو مقيم ما كورين أكل على دريكي دي بتروح يمكن يو أكين يا مش أسكت ولا ما يصير مريض كذا ما ويدمي يا أبغى ما يصير ما كان يصير aan wax yar baan runtii si raacinaya Ibraahim sida uu sheegay conference badan buu qabtaa waa Nairobi oo saxfiyiin badan ku sugan yihiin aan fadal su'aashu way dhaafsan buu qalsi ficaan ma su'aashu aan way runtii waa arrin u baahneyd runtii in la fiiriyo aan taas la isla diidana aan laakiin dhalisha maxaad ugu hormartay ma isku dayday inaad wacyigelin u sameeyso ma isku dayday inaad training u sameeyso hadda platform ba jirta Nairobi oo kale ay conference ku sameystaan oo istaabaran taasoo kala diyaar ma u tahay inaad u tagto ka qayb qaadato aan mar walba ka qayb qaadan sheegana anigu shakhsi ahaan ma isugu dayo markaan tago inaan saxafiyiinta la kulmo oo aan wacyigeliyo oo wax u sheego aan dhawar mas'uuliyad ba ayna saaran umadeena maanta waqti xun bay ku jirtaa aan dadaalno aan wax qabano waan isku day anigu shakhsi ahaan ida la leeyidii degal qayb qaadanaysa ama weynaynaysana diyaar baan u inaan kala qayb qaato inaan waxan sameyno muhiimaduna waxaan u sameeyay aan ku celiyo markale daacad iga ah saxaafada aanu san sheegayo muddo badan yana ku jiray laakiin dhowr sano aan ka soo shaqeynay dhowr khasana aan ka shaqeeyay daacad baan u ahay waxaan ka shaqeynayo wanaagaan inta badan ka taliya marar badan bin aadam baan ahay waa khaldami san wax u dhigay san sameynayo laakiin mar walba waxaan daacad baan u ahay waxaan u sameeyay in ummada inkastoo aan la shaqeeyo international English ayna ahayn
هذانا هذان وطن مسلم كسامي نيا سامالي كل جنة حكم سامي مر والبا أمضى عن وح كسامي نيا أو سامي نيا نسخد يا إن أي كفاءة يستان وعي قالينه إن أقول أكرينه سي أقول هناك سنة حالات هرمرنا اللوجر ثانا وان وضي إنت عم وضي كر إنت ولا هاي نفطي لنا كلام أنتي واحد ده إن بدك بروز كوقعتين أرتيكل كان كلية إن لكن فيلمو يكلبي هرا بدن oo runtii inspiring ugu tilmaami kara Soomaaliya ka sameysay waxa kamid ahaa in wiilashii qoysan way clipta aad u bixisay against all odds oo olympic waxa kamid ahaa dhalinyarada wadankooda ku noqotay oo dhaqankooda iyo diintooda taad in Soomaaliya ka soo sameysay taas laftigeeda suxufiinta Soomaaliyeed ama dawladda ama shacabka Soomaaliyeed wax amaana ama waldan ama kala kulan inta badan ha inta badan kan xataa suxufiinta un baqayliye ma aha inta suxufiinta dhan wali way aan wada dhihin suxufiin badan way soo dhigelinayaan waxay leeyihiin oranayo safi aan baad yeeshay ilaahay rabku si aan hawsha waan wadaynaa bal hal hagaajiyo waxa laga wada hadlo shacabka iyo markii dadka kala bac mushtarki siyaasiyinta loo yimaado aad bay arintan ugu taageersay in barnaamijyada hore sameeyay kala mooda in xagga shacabka Soomaalida aan uga taageero badnahay marka barnaamijyada sida walba saxufi hadaa tahay mar barnaamij walba oo sameeyso dad baa ka caroonaya waxaan aqaan barnaamijyada dad baa ka caroon ina muhiimad in la qanciyo laga dhaadhiciyo sababta u sameysay wixii weeye waana un dadaal insha Allah intan dadaal kara bin aadamaan ay khalad weeyga dhici laakiin waxan daacad baan u ahay waana wada waxad dabcan shaki kuma jiro inaad ku guuleysatay horta inaad arintii miiska soo saartay dadka ka xanaajiso dadka soo dhaweeyaan laakiin misleedahay in adigu aimkaaga waad gaartay meel walba in la isla socdo qaado miiska oo xal iyo wada hadal inuu yahay misleed ay ma dhihi kar waa gaani laakiin si fiican bay ku bilaabatay oo aad baa looga hadlayaa dad badan baa ila soo xiriiray oo leh inaan wax ka qabanaan isku dayna Soomaali kaliyana ma aha hay'ad badan waxa jira suxufiinta la shaqeeyeen kastoo aanu ahan 100% aaminsanayn oo laakiin ila soo xiriiray oo leh waxaan isku dayna bal suxufiinta markii hore waxyaalo kala fiirin jirnay inaan xagga training iyo akhlaaqda iyo tababarada iyo waxa ka dhisnaan isku dayna waxaan aan qoray wax diidan inta badan ma jiro dadku waxay leeyihiin waa run laakiin dadku siyaabo kale u kala arkaan marka international community la soo xiriiray way jiraan Soomaali la soo xiriiray way jiraan ما ده كروان قاري لكن واحد مدعين سفي عن أكو بلابرتي أنا ودي دونا إن شاء الله تل ويلش إن شورناليستياشة وعن شقده هيسن وعن العقده هيسن أخلاق دي إدبتي يكمل سنسكي عقلك كمان مغنا حوقات ترين ونواقاتين نمك العقل سي هلاقرة إن ركوب ليش كان قدر هيسن تحس وحي كو إمانة إسا سان هراب أول شيء جاي سفيين تهضي إسكو حد نادان أو هذا هالك أنا نوصل متشو طرر بنك تفسان هاي سفيف كوان لش قي وما خلدم كران هذا يقو خلدم كواس نوتجي واسا اي متلاي حقي والله يقصر دعينيا ورهذا الصحفيين صمالي ذا متلاي إن إسكو حد نادان سان شيء يقو بدن وحاش مقعي أسكال لكن متبال أي شيء جاي داعد أهو آد ودلال إنه وحقبته إن إسلا شقيان دلالان صحفيين تمتلان نمك إسكال صحافة أو يقو أنت هذا بدن بيع مشتر وحن وياه آد بدن له إن الله هذا la dhawr wiilash xuquuqdooda caafimaadkooda mushaarkooda transportkooda waxooda waa in la siiyo si uu saxufiga uga maarmo musuqmaasuqii iyo laaluushki saxufigiina had loo sameey dawladdi marka iyo nimanka iska laha miidiyada iyo saxufiyiinta haday si gacmo wada jir u shaqeeyaan waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo horumarna la gaari karo shacabkana loo faa'iideyn karo ugu dambeyntii farintaada ugu dambeysay oo guntii gabagabada barnaamijka yaa halkan baaq uga dareysa aan baaqar uru dhimo jiray on barnaamijkan aan qoray waxaan u leeyahay saxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogan in la dadaalo khaladaadkaas jira qof diidan ma jiro anigu baan ugu horeeyay banaanka soo dhigo fikraha lagu kala duwanaado inaan Guardian ku soo qoray inaan meel kale ku soo qoray laakiin muhiimadu waxa weeyaan khaladaadkan aan sheegay way jiraan qof diidan wali ma arkin hal isku dayo sidii loo saxi lahaa mar walba hal ogaado mas'uuliyad baa inaga saaran shacabkeena Soomaaliyeed oo dulmaraayn badan in loo adeego wax loo qabto si horumar loo gaaro aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Jamaal Cusmaan daawadayaal barnaamijkeena gaabna aanu ku eegayney saxfiinta iyo roolka ay ka ciyaari karaan in horumarinta umada Soomaaliyeed intaas ayaan ku soo gabagabeyna waa aniga Jamaal iyo dhamaan baahdaya Soomaali Jeneral waxaan leenahay ur saxfiyo doorka ka ciyaar insha Allah horumarka ay higsanaysay isbeddelka cusub ee bulshada shararadana la yareeyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh